marwooyin iyo mudanayaal dhammaantiin maalin wanaagsan meel kastood nagala socotaan telefisyoonka caalamiga ee jamhuuriyadda jabuuti ee RTD waa mar kale iyo barnaamijkeennii geedi socodka horumarka toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna geedi socodka horumarka siduu xusaya ciwaanka barnaamijku haybadda iyo karaamadda ay ku tallaabsatay diblomaasiyadda amba siyaasadda arrimaha dibadda jamhuuriyadda jabuuti qaybta hore barnaamijkeenna waxaan xoogga saari doonnaa shirkii lagu qabtay qasriga jamhuuriyadda 25kii bishii uut ee dhowaanta aynu ka soo gudubnay ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele uu kulanka gaarka la yeeshay wasiirka amuuraha dibadda dalka iyo 5 safiir oo ka mida danjirayaasha jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya dalalka saaxiibka dhow yihiin qaybta labaad ee barnaamijkeenna waxaan ku xusi doonnaa hirgelintii sida rasmiga looga dhaqaajiyey dalka markii u horreysay taariikhdeenna machad si gaara u qaabilsan duruusta iyo daraasaadka arrimaha diblomaasiyadda iyadoo xaruntaasi ay ka turjumayso dhabbada wanaagsan ee ay ku dhacday iyo dardarta iyo firfircoonida ay ku tallaabsatay diblomaasiyadda jamhuuriyadda jabuuti qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa safiirada matalaya dalalka beesha caalamka ee sida isdabajooga waraaqahooga aqoonsiga danjarinimo u gudbiya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hayaankii dheeraa ee diblomaasiyadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele uu ku gaalabixiyey safarro iyo booqashooyin uu ku tegey dalalka dibadda iyadoo tallaabadaasi ay door muhiima ka qaadatay sii xoojinta iyo ka midho dhalinta siyaasadda arrimaha dibadda jamhuuriyadda jabuuti barnaamijkeennii geedi socodka horumarka oo inoo bilaabmayna waa kane la socod wanaagsan 25kii bishii uut ee dhowaantaynu ka soo gudubnay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa guddoomiyey kulan gaara oo uu la yeeshay 5 ka mida danjirayaasha jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya dalalka aynu nahay saaxiibka dhow iyagoo 5 safiir iskugu jira qaar ku cusub xilka danjiranimo iyo qaar hore danjire u ahaa balse loo cayimay dalal kale inay ku matelaan danaha jamhuuriyadda jabuuti madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu kulankaasi dhexdiisa ku soo bandhigay waxyaabaha diblomaasiyaddeennu ay siiso mudnaanta koowaad isagoo dhinac kalena fursaddaasi uga faa'iidaystay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu la wadaago wasiirka arrimaha dibadda iyo 5 safiir qiimayn la xidhiidha ujeeddooyinka istaraatiijigee ay xambaarsan tahay diblomaasiyadda jamhuuriyadda jabuuti sida wadciga kolba hor yaalla siyaasadda dibadda iyo in howlgalka dibaddu uu si wanaagsan ugu sii dhex shaqeeyo xaaladaha adag iyo culaysyada ujeeddada shirkaasi lagu qabtay qasriga jamhuuriyadda ayaa ahayd dardargelinta guud ahaan diblomaasiyadda dalka iyo gaar ahaan kubcinta diblomaasiyadda dhaqaale oo ah xubin muhiim u ah istaraatiijiyadda horumarka jamhuuriyadda jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa khudbadu ka jeediyey kulankaasi si cad u tilmaamay in marka la darso wakhtigeennan maanta lagama maarmaan ay tahay in wada shaqayn xidhiidhi ay dhex marto safaaradaha iyo maamulka dhexe dalka si waxba aanay saamayn ugu yeelan waxyaabaha asaaska iyo salka u ah howlgalka wanaagsan ay ku tiirsan tahay diblomaasiyadda jamhuuriyadda jabuuti. J'ai souhaité cette rencontre aujourd'hui afin de faire avec vous un tour d'horizon des priorités de notre diplomatie pour que nous puissions apprécier ensemble non seulement nos objectifs stratégiques en matière de politique étrangère, mais également la complexité et les contraintes dans lesquelles nous devons déployer notre action. waan rajaynayay kulankan maanta si aan idinla sameeyo aragti wadaag ku saabsan waxyaabaha mudnaanta ay siiso diblomaasiyaddeennu si aynu si wada jira u qiimayn karno ujeeddooyinkeenna istaraatiijiga la xidhiidha arrimaha siyaasadda dibadda iyo in howlgalkeenna dibaddu uu si wanaagsan ugu sii dhex shaqeeyo xaaladaha adag iyo culaysyada hawshiinna koowaad waxay tahay daryeelka iyo kubcinta danaha jamhuuriyadda jabuuti inaad iska xil saartaan inta hawshiinna ku aadan nabadgelyadeeda gudaha iyo dibadda iyo guud ahaan horumarkeeda dhaqaale xilkaad u igma tihiin wuxuu kaloo difaacayaa sumcaddeenna sida adage aynu ugu xidhannahay qiyamkeenna iyo doorkeenna ah dal ay ku weyn tahay nabaddu dal aaminsan wax wada qaybsiga iyo wada noolaanshaha hawshiinna labaad waxay ku saabsan tahay dardargelinta howlgalkiinna iyo kubcinta la xidhiidha diblomaasiyadda dhaqaale oo ah xubin muhiim u ah istaraatiijiyaddeenna horumarka maaha wax iska nasiiba haddaan idin soo doortay mudanayaal diblomaasiyaddu waa xirfaddiinna muddada dheer aad ku shaqaysaan
kala duwanaanshaha iyo xaaladaha adag ay ku dhisan yihiin danaha caalamigu ayaa isbedelaya waxyaabaha dabeecadda iyo doorka u ah hawlaha safaaradaha iyo qusuliyadaha ee wakhtigeennan maanta ayaa ka shidaal qaata xaalado cusub sidaasi darteed waxaa lagama maarmaana in wada shaqayn xidhiidhi ay dhex marto safaaradaha iyo maamulka dhexe dalka si waxba aanay saamayn ugu yeelan waxyaabaha asaaska iyo salka u ah howlgalkeenna wanaagsane ay ku tiirsan tahay diblomaasiyaddeennu oo ah daacadnimada iyo wada shaqaynta wanaagsan ee noo dhaxaysa saaxiibadeeda soo jireenka iyo soo dhoweynta dhammaan qaybahan wadaagno iskaashiga iyo in jaaliyadaha reer jabuuti ay ka qayb qaataan horumarka xaaladda degmadeenna waxaad ka wada warqabtaan in wadciga hadda ka taagan degmada iyo caalamka uu yahay mid si joogtaa isku beddelaya waana sababtan u doonayo howlgal firfircoon oo si wanaagsan uga jawaaba meeshii looga baahnaa waxaan doonayaa diblomaasiyad intan ka sii iftiin badan oo ka sii firfircooni badan dabcan aniga iyo wasaaraddiinnu waxaan mar kaste idinku sii doonnaa gacan howlahaasi waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo anigoo mar kale idin muujinaya kalsoonidayda iyadoo aan rabo inaan idinku celiyo rajada aan duldhigayo natiijooyinka ka dhalan doona waxqabadkiinna waad mahadsantihiin Je veux des missions dynamiques et efficaces. Je veux une diplomatie plus rayonnante et plus active. Bien évidemment, le ministère de tutelle et moi-même serons à vos côtés à tout moment. Je voudrais pour terminer vous réitérer ma confiance et vous redire tout l'espoir que je fonde sur le résultat de vos travaux. Je vous remercie. afar iyo labaatankii bishii Mee sanadkii 2014 madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qodobka ka jaray oo iridaha u furay dhismaha xarunta Maxadka Duruusta iyo Daraasaadka Arrimaha Diblomaasiyadda xaruntaasi ayaa tilmaam u ah dhabada wanaagsan ee ay ku dhacday diblomaasiyadda jamhuuriyadda Jabuuti qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaa inoo haysa faahfaahin intaasi ka badan afar iyo labaatankii bishii Mee sanadkii 2014 madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa iridaha u furay oo qodobka ka jaray dhismaha xarunta Maxadka Duruusta iyo Daraasaadka Arrimaha Diblomaasiyadda madaxweynaha jamhuuriyaddu khudbaddii uu ka jeediyey wakhtigaasi munaasabadii furitaankii rasmiga ee xarunta Maxadka Duruusta iyo Daraasaadka Arrimaha Diblomaasiyadda ayuu ku xusay in dhismaha maxadku uu tilmaam u yahay dhabada wanaagsan ee ay ku dhaceen dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda jamhuuriyadda Jabuuti. Comme vous le savez, depuis son accession à l'indépendance, notre pays a progressivement délaissé la diplomatie de représentation pour une diplomatie de développement plus active, plus agissante et plus exigeante. sidaad ka warqabtaan dalkeennu tan iyo markii uu hantiyey gobonnimada wuxuu si qunyar socda uga gudbay diblomaasiyadda ku dhisan wakiilnimada matalaysa dalka isagoo u gudbay diblomaasiyadda ka shidaal qaadata horumarka ee lagu yaqaan hanka iyo firfircoonida arrintaasina waxay keentay in aanu xoojinno saamaynteeda xagga diblomaasiyadda si aanu uga muuqan karno dhammaan dalalka iyo degmooyinka ay nagaga xidhan yihiin danaha diblomaasiyadeed iyo dhaqaale sidaasi darteed hirgelinta maxadkan arrimaha diblomaasiyadda ee aynu qodobka ka jarayno maanta ayaa sii xoojinaya dhabbada wanaagsan ee ay ku dhaceen dhaqdhaqaaqyadeeda diblomaasiyadeed. En conséquence, nous avons été amenés à augmenter la voilure diplomatique pour couvrir l'ensemble des pays et des régions où nos intérêts économiques et diplomatiques étaient présents. Naturellement, la mise en place de l'Institut que nous inaugurons aujourd'hui renforce la cohérence et la logique de nos activités diplomatiques. وحنا منو والله كوبا
ومعهد لوgu talagalay diblomaasiyiinta in lagu tababaro in lagu carbiyo in shaqadooda lagu baro in dalka ay wax u keenan qofka diblomaadkii maaha qof shandad uu sita maaha war uu doonayo maaha nin wax iibin kara weey nin dadka isku keeni kara weey nin negotiationada gali kara weey nin wadanka wax u soo hoyn kara weeyaan waana askariga dawladda waxa weeyaan ambassadorkiisa waxa weeyaan yaani in ergeygiisa yaa wax walba uu yahay kolka shaqaalaha dawladda horta diblomaatiyada horta laba saddexaadna wixii gobolka ah yaani damca inay ka faa'iideystaan afaf badan oo ajnabi ah waa lagu barayaa negotiationada waa la barayaa maxaan ku yiraahdaa diblomaatku waxa uu yahayna asluubtiisa anshixiisa iyo sida uu dalka u daafacayo إنه والله بريدون هذه اللي
qaybta saddexaad ee barnaamijkeena geedi socodka horumarka waxaan si cad ugu tilmaami doonaa safiirada metelaya waddamada beesha caalamka ee sida isdaba joogga waraaqahooga aqoonsiga danjiranimo u gudbiya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo tirada aadka u biirtay ee safiirada jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya dalalka saaxiibka dhow ay yihiin ayaa ka turjumaya dardarta iyo firfircoonida ay ku tallaabsatay diblomaasiyadda jamhuuriyadda jabuuti waxaa kaloo intaasi dheer in safaradii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku gaalaabixiyey dalalka dibadda ay horseed u noqdeen inay salka u dhigaan hannaan iyo nidaam u asmaxaya diblomaasiyadda jamhuuriyadda jabuuti inay ka dhex muuqato oo xoog iyo cudud ay ku yeelato fagaarayaal caalamiya oo markii hore ay ka maqnayd qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna ayaa si wanaagsan inoogu iftiimin doonta arrimahaasi dhabbada wanaagsane ay ku dhacday diblomaasiyadda jamhuuriyadda jabuuti waxaa kow ka ah safiirada dowladahoogu ay u soo wakiisheen inay u fadhiyaan jamhuuriyadda jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa 15 sannadood ee u dambeeyey si isdaba jooga waraaqaha aqoonsiga uga guddooma danjirayaal cusub oo dowladahooga ay iskaashi adag wadaagaan jamhuuriyadda jabuuti. Salam alaikum, Son Excellence, Monsieur le Président de la République de Djibouti. Son Excellence, Monsieur le Président Ismail Omar Guelleh. Je suis l'ambassadeur de la République islamique de Mauritanie, accrédité ici au Djibouti. Donc, je suis venu vous présenter mes lettres de créance et celles qui retirent mon prédécesseur, l'ambassadeur Sidi Ould El Qadi. Your Excellency, President Ismail Omar Guelleh, it is a great honor for me to present my letters of credence from your dear brother, President Ramaphosa. He also then specifically requested me to congratulate you, Mr. President, on your brilliant re-election. And he has assured you of his continued friendship and solidarity. In advance, Mr. President, I also wanted to take this opportunity to congratulate the people of Djibouti on their 44th independence anniversary that is coming up on the 27th of this month. For many of us, the stability of Djibouti is a very good model for us on the continent. Votre Excellence, Monsieur le Président, c'est un grand honneur de vous rencontrer. Mon nom est Stéphane Jobin, je suis l'ambassadeur désigné du Canada et j'ai le plaisir aujourd'hui de vous présenter la lettre de rappel de mon prédécesseur ainsi que ma lettre de créance. Monsieur le Président, c'est un grand honneur et un plaisir de vous remettre aujourd'hui mes lettres de créance, m'accréditant en tant qu'ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la Confédération suisse auprès de la République de Djibouti. Je cueille cette opportunité de vous féliciter aussi au nom de mon gouvernement pour la réélection et d'émettre mes vœux pour vous et pour tout le peuple djiboutien pour ce mandat. Je termine aussi de féliciter vous et le peuple djiboutien d'ores et déjà
44e célébration de l'indépendance de Djibouti. safiiradaasi waxay inta badan ka kooban yihiin danjirayaal matalaya dalal markii hore aan wax iskaashiya la lahayn jamhuuriyadda jabuuti balse markii dowladahaasi ay ku qanceen kaalinta iyo doorka jamhuuriyadda jabuuti ay ku leedahay arrimaha nabad raadinta iyo iskaashiga caalamiga wax kaste ka doorbiday inay xidhiidh diblomaasiyadeed oo adag la yeeshaan jamhuuriyadda jabuuti sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa safarro iyo booqashooyin kala duwan ku gaala bixiyey dalal badan oo ka tirsan beesha caalamka iyadoo xitaa dalalkaasi ay ka mid yihiin dalal cusub oo markii hore aan la olog ahayn amba wax lagu tilmaami karo xidhiidh diblomaasiyadeed aan la wadaagi jirin jamhuuriyadda jabuuti inkastoo maanta caabuqa covid-19 oo hadda culays ku soo kordhiyey dunida haddana waxaa si wanaagsan loo xusi karaa sida wax ku-oolkee la taaban karo ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle uu hore uga soo shaqeeyey adkaynta iyo inuu dhidibada u aaso tiirarka ay ku sare joogto maanta diblomaasiyadda jamhuuriyadda jabuuti diblomaasiyadda jamhuuriyadda jabuuti ayaa ku dhisan nabad raadinta daris wanaagga iyo iskaashiga caalamiga iyadoo ku tallaabsatay diblomaasiyad dhaqaale oo hadafkeedu yahay inay si ballaadhan ugu adeegto horumarka dalka waxyaabahaasi ayaana sabab u ah nabadgelyada iyo xasiloonnida caanka ay ku tahay ee keenay in inta badan waddamada beesha caalamku ay ku tilmaamaan jamhuuriyadda jabuuti dal aan laga maarmi karayn markay noqoto gaar ahaan arrimaha la xidhiidha imkaaniyaadka marsooyinka iyo gaar ahaan arrimaha nabadda nabadgelyada iyo xasiloonnida degmadan geeska afrika intaas ayaynu ku soo gebagabeynaa barnaamijkeennii geedi socodka horumarka tan iyo kulantideenna dambe waxaan dhammaantiinba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo